دورة شهر ناقبة دورة شهر ناقبة ورواد قوان استاذ والله وحلا وصو دعين دونا قرية كوري دالا وصو دعين دونا حدا سيساكين خلاف سياسة ديد ايا كتاقن سومالي لان كاسو دحيا اصحاب تا معارض كاي حكومة داحل كايسي وهقاميو مدحوين موسى بيح عبدي مران كوغو ادقا يا كتاقن حلق اللقبان ايو دورشاد مدحتو يد سومالي لان يمد دورادا سياسة دا او طبان كي سنة باهال مرد دستور كو جريين لقبتو لبدا حسب معارض اي سومالي لانو عودية ودانيا ايا كو دو ديا ان دورشاد مدحتو يد حلق يد لغو قبتو halka xukuumadda xilka haysa ay ku doodayso in la qabanayo doorashadii ururada shacabka Soomaaliland ayaa ku jahwareeray labada dhinac ee midba ka kale uu ku eedeynayo inuu duudan yahay arrimaha sharciga balse taas beddelkeeda sharciyada qaanada ayaa iyagu ku kala aragti duwan doorashada madaxtooyada iyo ururada midda soo horeynaysa saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa liisankoodu dhacaya bisha 12aad ee sanadka 2022-ka sida waafkiisa ka qiray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi sanadkan waxay lagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay 12kii sano xisbiyada oo dhamaaday oo dhamaaray December doorashada madaxweynaha oo taagan November labadu waa waajib sareen u fiino labadu waa waajib waa dastuuri waxay noo taala qaran ahaan haddii baarlamaanka xukuumadii xisbiyadii qasoorkii iyo shacabki inaynu laba seenu maareyn lahayn baa inoo taala kulan ay isugu yimaadeen madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka dhacay madaxtooyada waxana lagu sheegay in lagaga wada hadlay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda inkastoo labada dhinac ay ku kala aragti duwanaayeen cidda kulanka soo qaban qaabisay haddana waxay ka sinaayeen inay diyaar u wada yihiin in khilaafka taagan is afkarad lagu dhameeyo gudoomiye Faisal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxay ka midaysan yihiin doorashadii madaxtooyada lagu qabto 13ka bisha November inta badan muranada siyaasiga ayaa ah kuwo soo noqnoqda marka la joogo Soomaaliland kuwaasoo sababay in doorashooyinkii xilligoodii ay dib uga dhacaan madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay xuska 18ka May ayaa sheegay inuu tixgelin doono talo kasta oo isu soo dhaweynaysa asxaabta mucaaradka isla markaana lagaga gaadhi karo isfahan buuxa Cabdi Faarax Bile Telefishinka CBA Hargeysa